in sida ugu dhaqsiyaha badan odayaasha caawa inay u fadhiistaan ama berito si guddoomiye loo doorto. Waxaa imaan kara hay-adooyin oo guddoomiyahaas noo keeni kara. Waxaa laga yaabaa hal bil kadib in bacaadka aan ku dheeleyno aan ku rafaadeyno maanta, waxaa laga yaabaa anagoo caafimaad qabna inaan garoonkaas galno oo aan ka soo baxno anagoo wada dhaawac ah. nabaaki inginayaa min aqtumo almaftaah wako ibnyaani mara ningi khinambiro waa nabiinu ni wala liilay laakiin isa nukwaabunaysi nakhin gudbishiliza wadta biinu ni kooko almaftaahu ni kooh ina ibikanu suukwa ni isatu almaftaahu nkala mutaasi shitadu wako aana isa wanaktezun hawachiyuwaba المفتاح عن لي أي همبليو همبليو وحن رجينا يا إن أي أي سنكجي فنن أي إسلين كوا قادين أي إسلية أمي حفلة إي بيروا وتزيزو يا المفتاح نقوى ما تيشا زايد كخساني ليلو حمد ديو ما أنا يا لنتور يا كوها أي المفتاح لسير نتيجة خلو كركمو يمين ذابي أسي فرازي دوزيمو بي كواو وانا كشتلاسي ديرجيليني ناسي أبوشتو كواه برا كواه أسي فرا amaftaawana laga saanaga final badan ilmaan hadana wasi qaadane waxa kaloo maxdina kooxa ka dhisa degmada Baraawe dhamaantood aniga way isma yihiin hadda waxaan ka sheegay kooxda dantaydan daryeelaya dukhayga aniga ugu farxad baan ku diyaarinayaa wax idibayan diidaya dantaydan daryeelaya dukhayga ana ugu farxad baan ku diyaarinayaa oo waan u dabaaldegayaa waan dabaaldegayaa waan dabaaldegayaa kooxdan runtii nin waliba kooxda haday guul gaarto ama xaafadeeda markay u soo laabaneysa liiri markay guul la soo laabato waxay soo laabanaya liiri ayadoo madaxeeda kor u taageysa laakiin kooxda hadii ay guul darro la soo laabato xaa liiri haday xaafadeeda u soo laabato ayadoo madaxeeda hooseysa soo laabanay dadka xaafada joogna madaxooda hoosay gelin laakiin galabtu waxaan dareemayna kooxda inay guul la soo laabato dadka dhan ay aad u faraxsan yihiin waxaan waxaan ka cudur daarnaa qaybta dambe dadka taagan xoogaa hadalka markii qof uu hadlaayo si buuqa ugu yaraado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ciyaartoyda ka soo qayb gashay xafladatan waxaa loo dabaaldegaya kooxda almaftaah kooxda almaftaah waxay ahayd kooxdii ka qayb gashay tartankii ka socday degmada Baraawe kooxo badan ayaa ku jireen garoomahaas laakiin markii tartankaasi ay socotay waxaa guushii la wareegay kooxda almaftaah maanta waxaa ii hor yaalla goobkii maanta caruurtii soo qaadeen oo aan halkan u hor fadhino marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala dhallinyarada qurba joogta ee hadda naga maqan oo ka tirsan xaafaddeennii holwadaag waxaan fariin u dirayaa waxaana ku lifaaqayaa fariinta cabdi xamza maadaama kooxdu ay u baahan tahay taakuleen dhinaca maaliyaasha kubadaha kabihii ciyaartoydu ku ciyaari lahaa waxaan si cod dheer ah halkan ka jeedinayaa dhammaan walaalahaygii ku maqan dibadahaas inay si toos ah u taageeraan kooxda almaftaah annagana haddaana ciyaartoydii hore waxaan diyaar u nahay xagga fikraddii xagga macnaha shu-abaabulkii iyo ciyaartoyda inaan siino tababar yar oo gaagaaban insha allahu iyo khibradihii annaga maskaxda ku hayno si iyagiina ay ka hortagaan kooxaha ka soo horjeedaan almaftaah marka insha allahu tacaala waxaan halkan fariin kale u dirayaa dhammaan ciyaartoyga almaftaah kooxda almaftaah waxaa laga rabaa inay dhexdoodii ay isjeclaadaan tababarkana si toos ay u qaataan si iyagiina jirkooda ay u dhismaan elementadaas waxaa ku jiro fiatadii ciyaartoydii ay ku ciyaari lahaayeen garoonka marka insha allahu tacaala kheyr ayaa idin rajaynayaa iyo caafimaad wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan kusoo dhoweynaynaa sidoo kale maxamed sayid qulateyn siriidi oo ka mid ah dhallinyarta ilaa hadda qaybna odayaasha ka mid ah qaybna dhallinyarta ka mid ah fale tafadal
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل واحد له الله أخباره أنا وحن جالس سوقي نفسه مالك الله أعطيك الله وداعو إن شاء الله. أنا مجاي وحلي محمد سيد خلتين سريدي ورجلسو أساسي مجا المفتاح. أيارتو دو هري إلو أساسي مجا المفتاح أو قرون كاس جل إن كمدها. ما أنت أنا سو ويل كيو شيء خيب لنا يرى أهاي خيبنا وحن أهاي أودي. إلى العالم رها ودي لمه. مركا وقتينا جواب سوى حاجة كلا سيدروا الغفيعي يعني مرك المفتاح وحنديه لا يلا سهني كو حب مر بدن أنا مكان هذا وانو كنتي هذا وحن كجنا حفلة دي دبال دي مرك تازي دم بينو سيماني المفتاح وانا لك سا أنا كا فينال بدن إيمان هذا نواسي قادنا وحكلو ما حدنا كو حكلي صدق ماذا براوي دمان تود أني واي سمي هنا هذا وحن كشيء كو هذا أنك صوبهله لكوها دينار براوة وإسمانيهين وإشرفايان أبهودا أحي شك ماكا قفتين ما شاء الله أبهودا أحيان أحي مركا حدنا وحاسيقار محدنا يا قدومي هوري محمد سيد وبيت يويل كي قدومي مستقبالك عبد الرحمن شيخ موني أو معنا جهديغان إلى صوبة إيو شاعر أو إسكو ديوي قرون كاسي خطر تأها وإلا محديان كاس شاعرك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سيقلنا دادك أما أودياشي هوري قبيرين تا حق إسبورتسك أما عيارها وحن كوب الله بينا أستالي كسو دوو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول يا مانسو دمين نحكودو قدوميها يا المفتاح إناف بلوة أبو بكر بن عبد العزيز كأنا يكون زيرو أستاري. أول يا مانسو بي وانك أساتا نبيوتش قدوميها هاني نعمل لبالانا بي قدوميها تيبا أول يا مانسو كوبا بغداد دخنيتران نكوبا مجرش بي قوليش تيتي نسا كل كود نينغ فنجان نينغ سو سورا من كود مفتا وكوان رينغ سولا كودا نا وقتنا كيلين دا نقول لك ابا السلام عليكم ورحمه الله سيدو كلي وحان اسي غودبينا ددكي هوراي اما ودياشا قبيرينتا وحان كوسو دوينينا اوديغا اما قبيركا شريف ابوي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليش فرحيرة زايد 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 إيش كم بشيزي ما تزو ياسيش تزو زماني وإيش كم بشيزو وأنا أبا هو ما هتيش الحمد لله وكسيز جاب وزير زاو وأمبيرو حدانيني كان روش تزو أنت جميرة وزير أنت وزيمة لكن إسا وش مريل ناس ياسيش بريتو شو أونيزي هو ما هتيش أناكو tunakuwa mahatisha zaidi zaidi na anko baada ya isa chanzo ikopa na anko ni jinsi ya ya sababu kama finale sempre husuluwa maana karantowa kumeroa watu wa arag kuondoka na siku hapa jabu mbili na isa na anko chino kudadara taji sawa maana ye kuondoka kaheb gari maana iko pa ingi wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh sikile na barnaamish kena haflada ha sidoo kale waxaan ku soo dhaweynaynaa ahmed abu sha'ir كسو دوو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله وانت خين شرفة وان رويلو كركا حفلة يا المفتاح كخيب قلي ما شاء الله خين شرفة وانت وينو أبا نكوابا سلام وزيلي وكوابا وزيلي ويترو نما تاغيري ويترو نما يارتوي واسي چهل فتمناوش كملوناو تهريش تلي كوبا الحمد لله ما شاء الله خين ماتيشا apa si chilile lelo kwa si chinafanya hafla kwao ina kila noa karka mayartoi sababu chwa ina tezo mpira haina ngalano ni wenza ni ija inangalano lakini chwao mahara inafanya hafla wonte wa ina kudir kama noa sawa kudir kama na kupenda noa kibana noa kwa ni walali chwa si kwa mahala moyi na apa china sharafa mwalimu wetu shukomezo heri tasa mwalimu wetu kushukomeza heri walikuwa mwalimu wetu mkulu soba kwa koha ya almaftah kwa ya walikuwa mwalimu nika koha ziko mini zimaye bani mwalimu we mtu ona so mtu mwingine ni marhun abashai raho usman ka hapa mi simemo kwa mi na kuweza bosto ya wawe abashai usman raho na mwalimu wetu muhammed bazi madho
kuwaish kumeze heri i atasikhtala karka ikopa i kuwaish na kenda finali cha kenda tala ikopa nindiyesh kumezo kasiko magudumi wako hugeni wako mato baraha wako lakini dadali juhudi nkulu kutulo ni karka o maalimu lelo kusime munao kako garabuni maalimu oso maalimu mingine ni Muhammad Bazi Malo Raho Marengi na washukura tina astale mashallah gudomi ya vitu kana mkulu ishtila dirgilini nyama mashallah wote wazela ishtila dirgilini hawakhira atash kadarasi kuasi chitachitu chuna kwa kontini sempe rusula kuasi chitachitu chuna kwa kuilu watasu uchi hafani chitachitu ntini nao chitachahu wanintini ashkadiru kondoka ilu sichu wasi chitachitu chondole ilu nao chitachahu chita kondoka ilu sababu siku wafurahishao siku wao na furaha Nindisi kuasi tinafanya ruzitu sawa kuasi na shikamana kuasi na kila guli na hawa tapara kwao na furaha na si furaha zitu zimo pi kwao wanakishtilasi dirgilini na si hapo sita kwa pata kuasi furaha wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakum po salamu ruzazan demi Abu Ajit Abu. Salamu ino kwa pa wantu maanae wa ilu karka hafla iki khibgali. Wa kunrani na wa kuibanyani bana kwa po. Masha Allah, Masha Allah. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Lelo munti yaani gudomia u bitu wa sportis astale. Wa pili maanae ama alantore yitu u hamadiyo. Ni muntu lo shfurahishizo karka yitu yamini. Yaani zamani ningi chualiko yaani we kalbitu riwanao furaha maana kamba furaha zaasi china ulelo maka u maka alfeni shirnamoi lelo hamadiyo maana ya alantore ya akoha ya almaftaho le sere natija nkulu karka mui ya mini zabi lachina jeza yaasi kumlipa kabla ya miaka mitatu minne mitano mikopa yaasi ya shkuona chiletele lelo yote kamara sabi kana chigefile mikopa mitano ikopa yae lelo hamadiyo maana shtalilo talilo maana tetro talilo maana hafa ya halwadagi maana wakalmataka mikopa mitano au wakalmato kachina jazi ya sinlipa ok hamadiyo ni mundu na ukarti hamadiyo ni mundu na ukibra masha Allah khibra hii lazima hamadiyo ni mundu petro mahala dirkilo wanru maana ya mayartoe masportis lazima ingine nao maana ya mahala lazima wasualetewo jawabu ningi khibra hii hamadiyo maana ya suotu kwae maana ya ndietu tetu finyizu finyizu ni mundu tetu khibra hii bozilo kwa walimu wa zamani na walimu awo na kusu kwae yaani wako magani yaani magani wako nandrani apa na wako kansa saa hii wakalente maana ya karika hafla hii kakebgele wakalento sabu lelo yaani hamadiyo jere natija tukuletela ruhuye letele wanru yaani letele koha wadu almaftaha na matagerie ndiwo maana watele wanru au maana fadai wala telelo Masha Allah jawabu mwingine sina wa yami kana ambila wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada salamu lelo niko hafla hii wa shishiro dalenyara ya hafa ya hulwadhagi timu ya almaftaho kwao watezeze mpira msura washinzile sababu ya weshe hafla hii nami hafla hii pira wao watezezo ya almaftaho na kwa mahatisha zaidi kakhisani watete wano ya wazere wao washitazo mbele mpira na muntu shitara wano yao wazere washitazo mpira mbele yao hupata guri na awo le ajila lamna ilo wapete guri lelo chiko karka hafla hii kafuraha ikarenta inafanyowa jawabu zao wafanyizo garunini na ikopa yao watete alhamdulillah. Isa tena na kuambilani kuwao chizamane kulala. Shpete ikopa chilalileni basi ikopa ni ii na matezoe na kinenda kuleta ikopa yingine hapa. Nakhtaraja jisio insha Allah. Biri ni lahir kata. Wa shukura na kuhudhami isa manaika ina ya arbitro yamini. Na isa nakfungula tarikhi ya almaftaho shkadara. Almaftaho ni koho ina iwikanu suku wa ni isa tu. Almaftahu kala mutasis shitedo wa kuana isa wanakhtezo nha wachiwa ba. Na ile sere guri ningi. Na zila zeko hakana mtanga ibele ina yao maina au yote ya bele laki almaftahu yize kubaha. Nana wasawarete maana ningi wasawareto. Finale newe ilo trawakpatachinru lakini wasawarete. Ama diyo maana tile juhdi zaidi tilo. Isa maana makopa ayo manne atetaka ikopa imoyo wale sababu yao upenda ukinenza yaya maana jisio sempere kwao na kifurahisha rafuraha upeke hafa nzima ifurahiro. Salamu alaykum wa rahmatullahi Abdi Hamza yan kusodo wene na fale tafadhal. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اولا نكو بسلامو وزير وكو ابو وتواو مغودي مغرسوري مايرتوي وكاندرا وايسا وتبينو ووجانا وكلمتو ابا مرتي شرفه كلمتو ابا وتبينو نخنام بلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بعد السلام وسناو كود نينغ كود كل سكود سلاخ كود واسكود لامبريكا يا كم من امين سامين يلو ما شاء الله كوامي كخيب قال حفله اي قبن قوشي زافا كوامي كينغلا قبن قابي كفرها ككل تشينتو وتبينو نخ بسلامو قدومي هيا تيمو يا المفتاح توبراي ما يرتوي وتبينو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نخنا امبرا الين راني دسا قاجه شاعري هديلو المفتاح ونو تاريخي قولو المفتاح بالحقيقه تاريخ خلو وناو كركاتي مزمين زلكون خلو خاصه سناو مختصش زمبيرا شولكو ادوي سو ادوي لكن يا زيت را كم بيرانتو نابو بيرا مختايو هملو كلا موي اشتكانو واش با اش با يفندنو وناني سنا سولاني كواني نخبندنن سيو وتوينو خاصني تيم المفتاح كواني نخش كمانا وتوينو مهلاني نيلينو شكماناني ايرنراني ساني نكيرندو غولي كان نا ينجيني تكو كلا شيرو هيا كفرها لكن تشوا قلبي نيمبوفو فرها هذه لكن نخبند كواني وتوينو نخفرها كن ديامو نباخي ينجين يا من اختمو المفتاح وكو يبنياني مرا نينغي خنمبيرو وانا وينو ولا ليلي لكن سنكو ونسي نخن قد بشيل زو وتوينو نكوكو او هورين تيتا اينانه بولو وكوكو وتوينو وانا ونخسولا تاغيرو وشكني غرابو نايوا كواني ولا ليلي لكن بعد عيسى كواني نكو شكا غرابو وانا خانسا ايكو باياو تكنغرو عيسى ولا تقول وسيله تقول لكن خانسا منكم مين نخسولا تاغيرو ينو منكم مين كوانين كوامن كوونا كوانين وشيوانا غربو ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحن كسو دويننا دلانيرتا هدا وقت الحاضر كان سبورتس اسكو حلقامي koobkaas isku xilqaamay inay qabtaan ayadoona aan jirin wax gudiyo sports markaas u dhaqaaqay oo xagooda isku xilqaamay ama ninka hoggaaminayo najiib maxamed nuure oo kamida ragi macna u dhaqaaqay inay dhigan jironigaas si koobka loo qabto ogorantii assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh midalabaad xoga aad baan ugu xumahay maadaama waalidintiidi macallimiinteedi asxaabteedi aan hortoodaan soo istaagey midasna raali gelinayaan ka bixinaya mid labaad degmada ugu muhiimsan muhiimada ugu weyn hadda waxay tahay inaan u hambaliyeeyo naadiga al-muftah waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad hambaliyo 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 waxaan leeyahay dadaalkiina ya meeshii aan lagu akaanin ku sii dara mid saddexaad muddo 4 sano garoonkaasi banooli lagu ma ciyaarin sababtoo ah barnaamij soo siyaaday oo meesha laga safaaqeeyay karin hadan ka hadalno dhanka garoonka meesha hadda waxaan hor fadhiyo waa kuwa degmada wax u soo qabtay odayaashi dhalinyaradii wax u soo qabtay waxa codsi ahaan maanta gudoomiye maahi laakiin waxa ahay ciyaariyahan kamid ah degmada waxaan cusi ciyaartoyda aan ugu wadaa waxay tahay almuhiim inaan ka hadan la oo ah maanta aniga banooni aadan u jeclahay laakiin banooniga waxaan u daayay rag saaxiibadeeda si ay horumar u gaaraan hadal badan ahaan ma buuxsho waxaan hadalka ku soo gabagabeynayaa wax kale ma ahan in sida ugu dhaqsiyaha badan odayaasha caawa inay u fadhiistaan ama berito si gudoomiye loo doorto waayo aniga wax uma qaba kari hadaan been la sheegin sababtoo ah ninka wax u qabanayo waa aniga kale maanta waa murmi karnaa laakiin gudoomiye sax hadii la helo oo degmada wadi kara waxa meesha ka imaanaysa banooniga hadda la ciyaaraa banooni ka wanaagsan waxa imaan kara hay'adooyin oo gudoomiyaas noo keen kara waxa laga yaabaa hal bil kadib in bacaadka aan ku dheeleyno aan ku rafaadeyno maanta waxa laga yaabaa anaga oo caafimaad qabna inaan garoonkaas galno oo aan ka soo baxno anaga oo wada dhaawac ah marka waxa laga yaabaa gudoomiye hadda helno in garoonkaasi cawsna lagu bedelo si dadkeen oo dadka anaga naga mid ah ee horumar si u gaareen waayo waxa la yiri dal walba waxa dhisa dadkiisa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mar kale ku soo celinayaa al-muftah naadiga al-muftah waxaan leeyahay hambaliyo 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 naadiyasha kalena waxaan leeyahay idinkana waa jiiftiina jiifka kaka xagga kooxda kelimatayn inuu noogu daro cabdiraxmaan sheekh muhiyuddin ama loo yaqaano zamarota inuu asna muminteenu hore iyo odayaalka waalidiinteena iyo asxaabteen dhammaan waa idin salaamay
maanta waxaan ka soo qayb galnay xaflad ay dhigatay tiimka Al-Muftaax ay ku guuleysatay koobkan weyn aad u jeedaan ee Al-Muftaax aan leeyahay hambalyo hambalyo waxaan rajaynayaa in aysan ka jiifanin ee isdhihin kooba qaadeen ee isdhiga inaysan dhihin dadaalkooda hore inay u sii wadaan waxaan rajaynaynaa in badan inaan wadno aan horumarino degmada insha allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمبليو المفتاح